dhacdooyinkii aan u soo joogay muqdisho waxaan u soo joogay anigoo arkaya saaxiib aan isla jiifnay daqiiqada ka hor ayuu iga tagay saacado kadibna meydkiisoo la wada ayaa lay keenay waxaan u soo joogay anigoo xabad ka cararaya inaan arko calool kaligeed meel taalo aan lahayn madax lugtoona waxaan u soo joogay inaan arko dhiig sida daadka waddada u qulqulaya kadibna aan ka dulboodo waxaan soo arkay reer casho soo wada cunnay oo sheekaysanaya in madfac ku soo dul dhacay kulligood hal mar wada go'go'ayn waxaan soo arkay qof intii la bireeyey madaxiisa xabadka loo saaray oo aan la aqoonsan cidda uu yahay waxaan magaalada muqdisho ku arkay hal maalin oo qarax lagu dilay ku dhowaad 1,000 qofood oo shacab aana waxba galabsanin ah waxaan u soo joogay meed la wado dadkii wadane iyagana ay meed noqdeen markii madfac malaga u soo hagay waxaan u soo joogay hooyo wiilkeedii oo jiifo lala soo baxay horteeda lagu toogtay waxaan kaloo soo bartay dhawaaqa hubka iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan mararka qaar aad ka sheekeynayso xaqiiqda magaalada xamar iyo shacabka reer muqdisho dhibaatooyinkii la soo maray way iska fududahay inaad maqasho balse saameyn intee la eg ayay dhibaatadan aan dhammaadka lahayn ee nolosheenii qalbiyadeenna ku yeelatay xaaladdan waxaan ku jirnaa muddo ku dhow 30 sano yaa isweydiiyey xalka mustaqbalka dhow yaase leh mas-uuliyaddeedu oo aan kula xisaabtannaa magaaladan rajo badan ayaan ka leeyahay wax baan ku bartay xaaladdan maanta ka sheekeynayo iyadoo uu jirto welina waxaan ka leeyahay mustaqbal iyo rajo wanaagsan iyo inaan arko xamaro nabada shacabka reer muqdishanaysan dhibaato laga warin iyaguna isku warin rajadu ma dhowa balse ilaahay dhibaatadan hanaga dulqaado haddii aanu nahay shacabka reer muqdisho qoraalkan waxaa qoray cabdiraxmaan timaayo oo ka mid ah saaxiibada magaalada muqdisho aan ku leeyahay anigoo maxamuud sheekh cumar milaana ayaan idiin codeeyey waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina tan iyo kulanti dambo sidaa iyo nabadgelyo